kulankan ay wada qaateen wafdi ka socday dawladda federaalka ee Soomaaliya isla markaana uu hoggaaminayay guddoomiyaha kuxeynka gudiga xuduudaha dawladda Soomaaliya Dr. Xuseen Xaashi Xasan iyo sidoo kale mas'uuliyiinta Jubaland oo horkacay madaxweyne kuxeynka koobaad ee dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Jubaland Mudane Maxamuud Sayid Aadan kulanka oo saacado qaatay kadib markuu shirku soo ilaaday saxaafadda la hadlay guddoomiyaha kuxeynka gudiga xuduudaha dawladda Soomaaliya Dr. Xuseen Xaashi Xasan iyo sidoo kale madaxweyne kuxeynka koobaad ee dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Jubaland Mudane Maxamuud Sayid Aadan si fiican bay noogu dhamaatay waa isla afgaranay meeshii su'aal ku jirtayba waa isla baarnay waxaan u nimid oo arinta intaa dhaliyay xog ururin ku saabsan degmooyinka iyo gobolada 91 wixii ka horeeyay iyo wixii ka dambeeyay iyo talada soo jeedinta dowladda Jubaland ee aan wadaagno xogurinta kadibna waa su'aalo soo noqon doona wala imaaneyna tilaabo kasta aan qaadno ee ama xogururin mid qoraal ama mid naqshadeeda waxaan la wadaagaynaa dowlad goboleedyada go'aanka u dambeeyana ayaka iska leh dalkii burburay oo sharcigii burburay oo awoodii dowladda dhex burburtay waxa weeye sahalo kuma imaaneyso laakiin midda guusha aan aaminsanayn inaan ku gaarinaa waxa weeye dowlad goboleedyadii iyo anagu isku aragti baan nahay khilaafaadkana miis baan ku wada xallinaynaa wada hadal baan ku xallinaynaa wada jir baan ku xallinaynaa dastuurka iyo cadaaladdaana saldhig uga dhigaynaa horta belad xaawo waxaan tagay 2007 haddeerna 2 jeer ee la tagay mar madaxweyne kuxigeenku gudoominayay watay mar wasiir gaashaandhigu anigu qolada tagtay baan ahay qoladii naqshada ka samaysay bay ahayd waa jiraadka dowladda federaalka ka saaran madaxweynaha golaha wasiirada labada aqal waa u gudbinay hawshaana gacanta lagu hayaa mana laga seexanayo buula xaawo belad xaawana magin madin ma aha qaran soomaaliyeed iyo dad soomaaliyeed u taala waana gacantaana ku haynaa waana wadnaa naqshadana waa ka samaynay waxa weeye waa xalis maysa ilaahay annagoo kaashanayna arintaasi meel fiican bay tagaysaa faraxsan mahay booqashadooda iyo ururinta taariikhaha ay samaynayaan oo Soomaaliya dabcan federaal baa ay noqotay federaalkan wuxuu u baahan yahay hadba inta israacda iyo xuduudaha hadday noqon lahayd xuduudaha dowlad goboleedyada u dhaxeeyo iyo hadday noqon lahayd xuduudaha dowladaha dariska iyo Soomaaliya u dhaxeeyo intaba waa waajibaadka guddiga inay wax ka qoraan calaamadeeyaan arkaan marka guddigintuu nala joogay annaga madaxtooyada wax badan oo aragti baan isweydaarsanay arbaan intaba tala aruuris bay ahayd sideed u aragtaan nidaamka iyo nooca federaalka intee degmood ka kooban tihiin xuduudihiina waa halkee adinka iyo dowlad goboleedka koonfur galbeed maxaa idin ka dhexeeyo su'aalahaas oo dhan way heleen jawaabihii ugu filnaa aad iyo aad baan idinku mahadcelinaynaa shaqada qaranka Soomaaliyeed iyo ummadda Soomaaliyeed u haysaan annagana waxaan ballan qaadaynaa inaan la shaqayno gacan idinku siino gudashada waajibaadkiina maxamed geele xasan telefishinka caalamiga star magaalada kismaayo